أركا غولن هايو إذا غوري غوكالي أغري لغا بابر موت قلب كيس غوهيستا أو غورتي غاديو قد غيب سنو ديري إيا غون غرتي غالين عدي عيسي غابدار قالي نوغو سحيحان قال لا السموي نابد لغو مقاتي نيم بغرا عدلوي وقفل مبادي مودي قفل مبادي مودي قلبي جي حي مقان قصني دي تشد كيجي ابي مقومني قفل مبادي مودي قفل مبادي يعني قف دمي قرار عادي يعني ما تشوق حاله ما تشوق حاله وقبل انت ما تخسفش توقع قفل مبادي مودي وقبل انت واحد تعيش هاي تنقف شعل لانه واحد كان يقول وقف قف شعل ولو خصم يقف انا شعلين أنا بضوء ضيال ملك استاذ ولدك جوكتان بو تضبط كله هي برنامج كيني أرداغا دغنكا تضبط كنا برنامج كيني أرداغا دغنكا وحامرتي إنوغوا محمد علي عاتية ميت كاميدا برياش مقالة هرقيسة هلا بو كدير يرلي سيدو كلانا ودغي أبوان كيعانكا ها علي عاتية ديرية سودو محمد أغاريبا حسب الردو علي أدي أدبان كاقام هذا علي يا أدقي ورباهين waxa bari afrika waan ku dhawahay todobaadkan barnaamijka waxaynu markaa ku soo qaadan doonaa taariikhdi abwaan cali caateeyo diiriye allahu naxariistay oo aynu ka wareysan doono maxamed cali caateeyo diiriye oo kamid ah wiilashi u dhalay cali caateeyo diiriye allahu naxariistay en ugu horeynba maxamed waxaan ku weydiin lahaa taariikhdi abwaanka oo kooban inaad ka waranto asaw adiyad baad ma tsantay mar labaad iyo mar saddexaad ba adiga inuu ka sheekeyno taariikhda abe rabin xariis ee channel ka waraabiye waxa uu dhashay tirsiga ama taariikhda markii ay ahayd 1964kii goobta uu ku dhashay waa Caynaba dumarka uu guursaday waxay ahaayeen laba dumar ah gudahaan arurta uu ka tagay iyo wadka uu dhalay waxay lahaayeen 23 qof sagaal iyo toban ba marka wiilal ahaa afarna dumar bay ahaayeen gudahaan markaa waxay noqonayaan 23 qof ubadka markaa uu la dhashay caruurta markaa uu dhalay oon anigu ka mid ahay waxay ahaayeen markaa 7 qof shan baa wiilal ahaa labana markaa waxay shan baa habla ahaan idhaahdo labana waxay ahaayeen wiilal 7daas markaa gudahaan ay ahaayeen dabcigiisii guud awa dabiyahan waxa ama adoon ku suntan ibada suuban waliba aad ugu xeel dheer dad la dhaqan leh arrinkeen badan aqbalkeena tala qabeena aftahano badan wacyi iyo wax sheegmo badan intii aanu markaa ku biiri fanka waxa ka mid ahaa ciidamadii qaranka ee dawladdii Soomaaliyeed waa tahay maxamed oo aad baad u mahadsan tahay si fiican oo kooban baan taas u sheegtay xaggii taariikhda fanka talow waayihii uu bilaabay maxaad idin ka haysaa sooyaalkiisii faneed xasan oo hadii aynu ku sii socono laba qodob baynu kala qaadanay taariikhdiisii koobnayd iyo sooyaalkii faneed sooyaalkiisii faneed abwaanku rabin xariis jana ka waraabiye waxa uu ku biiray 1970-meeyadii baa uu ku biiray kooxda uu ka tirsanaa markaa waxa loo oran jiray Jan Daawud daawadayaal intaasi waa taariikhdii oo kooban waxa uga gudbi lahayn intaasi oon doonayna inaan ku xigsiino wuxuu lahaa suugaan caan baxday gaar ahaan dhanka heesaha ruwaayaduu lahaa suugaanan dadka qaar aqooni baa jirta oo dabcan adigu aad taqaano waxaan ku horeyn lahayn suugaantiisii caan baxday ayuu ku horeynayna suugaantiisa aan baxday laba riwaayadood ba oo kaliye ugu caansanaa gaar ahaan riwaayad la yiraahdo ama la oran jiray oo heesa badan oo duuban ba marka ay riwaayadaas leedahay farxadii waa naxdin iyo waa riwaayad la yiraahdo farxadii waa naxdin oo tiriyay hilaad ku siman 1979kii riwaayada labaadina waxay godob lagu abaal qabo oo uu sameeyay waqtigii kacaanka oo loo bedelay wada yaab laba
ayaa hafray way wadayaabla wadayaabla oo ayaa hafray dadka bedelay ahaayo may waxa uu bedelay abuu maxaa cabdillaahi sangu baa bedelay marka abuu sangu waxa uu ka tirsanaa afheenadii maxaa siyaad baray dowlad maxaa siyaad soo saaray dowladdii Soomaaliya waqtigaas siyaad waqtigaas way afheenadu ka tirsanaa marka suugaanta waa tii loo fasiri jiray madaxweynaha oo suugaanta inay lidi ku tahay ama ay ka soo horjeedo kacanka ama ay taageersan tahay balay jiray qof walaga baahnay jiray oo dadana waa la hubin jirayo marka ruwaydaha tusaale ahaan aan munaasibka ku ahayn ama magaca laftooda magacyada ay qariibsadaan waa ay ka bedeli jireen marka magaca dabeetana odaygu si toosa ay ruwaydaha wax ugu bixiyay godob lagu abaalqabo godob lagu abaalqabo magacna marka waxaa magac si toosa kacanka ugu dhacaya ugu dhacaya dabeetana sangu oo ay saaxiib dhow ay ahaayeen aabo alaabna xariistay laftiisa u dhintay yahay hawada naxariista labadoodaba ayaa ku yidhi calacatay magacaas waynu bedelayna si wixaynu wadnay ruwaadii ay noqoto mid usii socota dabeetana isagaa magaca bedelay sidau aaba ii sheegay wuxuu markaa u bixiyey wadayaablaba wayafray farxadi waa naxdin markaa ruwaayaddaasi waxay ka dambeysay markaa sidoo aaba iigu sheegay ama iigu horramay wuxuu ku sameeyey waqtigaa 1960-62 juun markii horeyadii la qaatay waxaan weydiiyey ujeedka ay ku timi dabeetana wuxuu igu yidhi 62 juun 4 cashaa ka harsan bishii 7 xabarna waa tii 1 July isla 1960-kii ay horeyadii ma iyagu qaateen markaa somalilan markii waxay ka sheekeynaysaa midowgii isku biiritaankii labada dowlado isku tagii dabeetana labadii cishee hore bishii waxaa ka dhiman markaa waa 60-kii juun 4 cashaa markaa ka dhiman July kowdii July waa tii wakii midowgu dhacay dabeetana wuxuu igu yidhi laba cisho ama laba casho waxay ahayd farxad beh waa ingiriiska waa dee ka xorowday somalilan way farxsaday labadii cashee dambana naxdin bay ahaydo waa kuwan markay xorriyadii qaateen isla midowgii soomaaliya ku biira deetana labadeena saasi isugu tegayaan wuxuu waa farxadi oo naxdin yacni xorriyaddii bay ku farxeen haddana waxay ka naxeen maxay midowgii waa oga naxay hadana ujeedka ay ku timi sidaasay ahayd sida uga sheekeeyey laakiin jacayl lagu gadaamay si dadku ay u qaataan suugaan badan baa maxamedow oo heesoo badnayd ayaa ruwaydaha isku jirtay inkastoon islaa marka hore ruwaydaha aad si gaara u gashaan iyaga laakiin mar dad soo hadal qaaday heesihii caanka baxay heestii carab diiriya cashaciga carab diiriyaan odhan ee caanka ahayd iyo heestii qoriga suweys soo ma ahayn waxay qarka goolan ahayd qarka goolan ahayd heesaas ruwaydaan ku jireen oo ruwaydaan ku jireen haa waxaanay u badnaayeen marka heesaha ruwaydaan ku jiray baa heesahaas ay u badnaayeen adeen yaro kooban dul istaagno allahumma salli ala muhammad falanqaynta iyo mucda suugaantii ku sugnaa ruwaydii farxadi waa naxdin abwaanka tiriyey waa sidaa aynu sheegnay oo calacatay diiriyey waa barbin naxariista shanaa ka waraabiyey actorka iyo actorada ruwaayada jiray actorku cabdiraxmaan cismaan maxabe cabdiraxmaan dheere ayuu ahaa oo fanaanada caanka ee hodan cabdiraxmaan dheere aabaheed ayuu ahaa actoraduna waxay ahayd cashaciga geeli jilayaasha ruwaayada ku jiray cabdi kaamil cawaale waa ka mid ahaa nin la odhan jiray maxamed dheere oo ay walaal ahaayeen cabdiraxmaan dheere baa isna ka mid ahaa allahumma salli ala maxamed cashaciga geedi baa iyadna ka mid ahayd oo actorada ruwaada ahayd axmed libaax nin loodhan jiray isna abwaan ahaa waa ku jiray xaamud caydiid baa isna ku jiray oo canab diiriye fanaanadii haddeer aad ku dhawaaqday canab diiriye magaceedii iyada lafteedu ka mid bay ahayd xaamud caydiid markaa waxa ahaa ninkeedii xaamud caydiid marka maqlanaysaa canab diiriye qaba baa u ahaa waa ninka dhalay abwaanka caanka ee cabdisaaq xaamud caydiid jilaani ka dhahdaa abihii baa ahaa nuur axmed gabadh la idhaahdo oo haddeer iminka askariyadoo waxaabay ilaalisaa bangiga dahabshiil
waxay ku bilaabmaysaa marka in heesta in waxa ku jirta heesta aad sheegtay ee qarka goolan hayd ah qarka goolan heesta qarka goolan hayd ee waxa ma yihiin hees ka midmacaan ama ka mid ah tolmoon heesaha kale laakiin waa heesaha kamid heesaha ugu caansan ama heesaha caanka ee dadku marka ay dhageysanayaan ha ama siyaasi ahaan iyo waaqi ahaan iyo waaqi ahaan waxay dhageysanayaan ha ayaa dhigahood marka ugu soo ugu badan waxaan dadka u yaqaanaan qalbigii waxay maqan qasnaajir shirkayaga maqmaan yahay bixin waxay u yaqaan ee heesta marka heesna waxay tahay hees maqalkeedu dadku ku badayay sidaan sheegnay cid kasta oo dhigaytana heestana marka ay hees noqonayso heesay saameynteeda wadata waxay qisadu heesteedu tahay ee aashiciga oo waxa weeye uu doonaya biheed inuu bixiyo badawetana oo guuriyo nin kale ayaa waxay leedahay tusaale ahaan qoto dheer haajadu nin baqarad la weeyay qof dhan baad imoodee maqmadiya ay bixin marka maxamed oo qisada aad sheegaysay ay bixin tahay war wayda dhexdeeda ay qisada baba war wayda dhexdeedii way oo bixinta odaygu wuxuu aqoonsanayaa ma abiheed doonaya inuu siiyo sidii caadiga ahayd ee dhici jiray nin kale inuu ninkaas siiyay meel wayda dhexdeedii macnaha dhaqankii waagii hore joogay dhaqankii waagii hore joogay inaan talaabo ku bixinayo inaan talaabo ku bixinayo dad baan ku siinay oo ninka hadee loo magacaabay way dabeytana ee bixinta uu soo qaadanayay goolan hayd waa buuro ku yaala masar suuriya suuriya waxaan jeeyay suuriya suuriya hadka suuriya fiya ah ruuxa isku haysta ku yaala way ay weey ma garanay dabeytana waxay ka bilaabay wax ka bilaabay qarka goolan hayay sida qoriga kale ee heesay si toos ah u galay arrin laba qurumood qalabka isku haysta isoo haystaan oo guurti qaadiyay ugu diqaysan loo diray iyagoo gartii qalin hadii ay si qaab daran qalin ugu saxeexan qalaasan weyn nabad lagu maqaatay waxa xaaladda hadda ka taagan oo bariga dhaxso hadda bariga dhaxa ka taagan si toos ah u soo waayay way ashay markaa codkeeda ku luuqaynaysa wax leedahay qaarka goolan hayo ila qoriga kale arin laga qurumood qalabkay soo haysta oo guurti qaadiyo ud qayb san loo diray iyagoo garti qalin adiyay si qabdaran qalin ugu saxeexan قال لا السموي نبض له مقاتين هو اللي سيدي احتاج هسه مركب حلي قد تدير حشدو من بقرات لوي وقفنا بهذه مودي قلبي جي وحي مقن قصنا ذي شركي يا ربي maqumani ay bixin waad islaam tiri heestaas qisadeedii maxamedow si wacan baan u fahanay inkastoo muuqaalka guud iyo maaragtay sawirka ay bixinaysaa siyaasiga uu yahay ka maanta bariga dhexe ka taagan waa tahay daawadayaal halka aad naga daawanaysaan waa telefishinka codka bariga afrika iyo barnaamijka ardayga dhaqanka maxamedow mar kale haddii aynu kusii socono waxa jirayeen bayd labaad baa jiray oo heesta ku jiray oo beedkan dambe waa kan ay dadku sida aadka maqnaansa ay u soo qaataan ee xagga siyaasadda u yaqaanaan ay ma fahanqayaan dabeytana wuxuu leeyahay qormadii ruku tiisiin in qasaare gaadho laga qaaday geeli oo qayladooni qorigii hubkiisii oo la kalama siiya nafta shay ku qaaliya qoyskeeriyeediyo wadka qariya mooye qasab loogu diidaa qanacis ma wahada wuxuu soo qabanayaa dhaqankii waagii hore marka xoolaha laga qaado adoo qayladoona go'a tuuray inaad magaalada ku dhexdhacdadnoocladay qormadii oo rugtiisi nin qasaariga gaadho lagagaadigiili oo qayla dooni qorigii oo hubkiisii
قول كلمة سيا نفت شيك وغالية قسكيري ديوم ودك غري يا موي قسم لو قديدا قنع اسمه أهدا وتدير حاجدو نبغراد لوي وقفل بادي مودي قفل بادي مودي قلبي جي حي مقان قصني دي شركة جي أبي مقومني قفل بادي مودي يعني قف دمير قبل عادي يعني ما تشوق حاله ما تشوق حاله قبل انت وانت خسف تشوق قفل بادي مودي وانت انت وانت واحد تعيش هاي تنقف شعل لأنه واحد كلي قلت وقف قف شعل ولقو خصب يوقف عنه شعلين وطهي محمدو تاسوا هستي قركة قولان هيت عانكا هيت آنو دقاغنو هست كلاو عام بحضي باچرتا سوماردونا اي آدو يقانان هست تاسي ميقان الليباح ميقان الليباح وي هستا ميقان الليباح وي شرتا يو ميقان الليباح واحي كتمي قصادة هستا واحي كتمي مركي كلالومين رواد دقودي هيدا واح كلالومين يا واتان ديقا ودي نيكي لو ديدي واتان لقولي واب نيكي لسيدي نيكي مايا نيكي هيتبتي تبعتنا وكان دوني إني كارو خصبه. تبعتنا إسنا مركّع وياك اللهم إنه ينوع حير هتستين كهيج عليه إنكي وشعلنا وكده بتجي رعد دعدي ولا كده تجي ولا استراديي أو حسرادني لما تقف في استعلاء واستراديني يا وضيع بهذا مركّع يكون ترى هيد ما قمني هاي بحين. وخصبي. وخصبي ويا بحسته بقى شيء. هذكيرش. هذكيرش. وايد الحين. وايد الحين. وين. تبعتنا بس ليش كانوا حيكون ما يسا مرك يكلمين لما أنا هي استعلا عشاء يجي جدي عبد الرحمن ديري ومرك عشاء يكون سجنيد رعد دي قلبي جيدا باو لبا حني كسر بحية يلا عين عدلا يلا عين عدلا كريستا إن كسر ده جور قديح دي سيانة كي نكو الله نمرك رواي ده لقبي تلاي لكن هو كفي عنالي هو كفي عنالي سواء أنا أقولك بدي أول حد استي برا نسوي سين وريس هنك قاديو عم كل رواي ده كورنا دي إنه دي بدك نو هاي او اينو تشريعه شلفتي دي وحين كيلي كرنا يو تشريعه العشب لفتي دي با هاي اينو سوينو والمي غلطه والمي غلطه انت راح ورا بدل فادو روايد ما هيني روايد روايد وكلي ما هيني هاي ومسلسل بيقول وارني يعني وقت حني وحي وباهنت هي قلب كيدي اي عيد لاين لسه تغو دولي با هي جوغان او شيقه لا دوبو كاميرادو عجيبه لو دوبو وحو يقول وا فيلين عادي ما هبلي روايد وكلي ما inta ugu badan masraxiyada waxa laga jeeyay injiri dadka hore waxa kamid aha inay masrax runtii soo fulaan tabeetana ay meeshaas uu ka tarugliya oo de guri qol cidlaad halka isla raawan face oo face oo go dadka muusiga qalalaco qalalamti laga siiri ha oo feel kide oo haa in muusiga dadaw qiimisi gudee lagu muujiyay ha oo feel ka markaa meeshka baxaya meeshka baxaya marka een migan li waxay ku timi libaaxi ba ka soo horbaxay deetana libaaxi bay ay ugu cadla dhiganaysaa iyadoo raacda ha oo miil ugaayna sheekay macla oo kay macla ay miil ugaaynsa waa ay libaax yiraa la dhigaynsa wax ay leedahay migana libaax uu mudan haa dugaago inaad tahay maqadir iyo cadow masiiba marna shimbiru soo midab gudoonto macnaheeda soo midab gudoonto macnaha uu dheer yahay oo iska markaas wax leedahay man xitaalku mudan dhaweeyban maqli jiray warkaage maanta hadaanahay marti iyo aamaan iyo magantaada aryahu muslim ii gargaariyo moorani garsi adigu ka hay raam dhexda ku raam migan libaaxo mudana hadugaago tasilad hey ina tahay maqadi ya adu masiibaaga marna shimbiru tahay matada halowdo waadkaagu meel maro misna noqoto awliyo soo midab gudoonto macnahaagu dheer yahay mudaan dhaweyn baan maqli jiray warkaagaage matana hadaanahay martiyo amaganiyo magantaada aryowgo muslimi gargaariyo mahorani garsi muslimi gargaariyo mahorani garsi weelad bitrawad way
نف مرايديدي منحانك عاشقو مالين كو توغتو ميلينا كيمها ميلتا وكليهو ميلقسيغا افكاغيو ميدادا سيفتا مراربا دلعدي منا اوغيسا كاتهاي ملك روح قاديو وهلي ميينو مهلكدي دافشي مانتن هادان هاي مرتي امانيو مغنتا داريو مسلمي غرغاريو يعني ما أقولين أدي بعدين ضو طيب بحين ضو طيب أنا العنو ضو ما كان قرري لكن ما جاب قوة نف مرايدي من حانك عشقو مدين قتو قتو ميرلي كيمها ميرتا وكل يوم ميلك سقاف كاقيو ميحيدا دي سيفتا مراربا دي لعدي مانا يوغي سكاتاي مالك روح قاديو وهلي معينو مالك دي داقابشي مانتنا داناي مرتيو مانيو مغنتا داريو مسلمي قرقاريو مهوراني قرسي واتهي الدابة ضيارة وحد ريمية ان برنامج كنية هي mid aad u xiiso badan oo dhamaantii ba aad nolo socotaan jawiguna u yahay mid ku soconaya hawada sare maxamed mar kale ayaan kugu soo noqonaya een heesaani waa kuugu caansana kuwa kale soo ma jiraan oo yaraan ha waa heesa waxay ahayn gabigooda aanu badan meel maray meel maray way marka heeska aad ilaayn soo qaadanayno waxa uu ahaa heeska koowaad ee riwaayada ku yaray si koowaad ma ahayn qayb ka salaahan heeski mi gane libaax waxa ay ahayd heesta lixaad ee riwaayada waxaanu soo qaadanay marka xaga jilinka marka lagu dhex jiro xaga jilinka lagu dhex jiro heesta lixaad ee way sidoo kale heesti yadna oranaysay yeenaleen heesti qarka goolan ahayd yadna waxay ahayd iyadna waxay noqonaysaa marka heesa heesaha ka mid ah heesaha dhexe bay iyadna ahayd wayna heesta koowaad laakiin heeskan imika aynu soo qaadan doono waa heeskii koowaad ee riwaayada lagu furay way heesani marka waxaa dhahdaa gaadaha shabeelka ma maqlinayo ama gudgudo roob way dadku labada magac marba mid qaataan mowtid dabada qisada heeskani waxa weeye waa jacayl iyo ammaan ay suhuynayaan lamaanaha jacaylka qaada dhigay caasheeyo geedi iyo cabdiraxmaan dheere waa hees lamaane ah oo talantaaliya weli waxaan ku dhex jirnaa maxamed oo riwaayadii iyo jilinka ha iyo heesaydi iyo heesaydi way waa hees talantaaliya waa hees jiibta iyo jaanta iyo jibada caashaqba la isla helay sida meerisida taa dee aan ku arki doonno waa hees koobsanaysa quruxda akhlaaqda dhaqanka iyo dabciga gabadhnimo oo dhan sida meesida heesa inoo tabaxaya marka beedka cabdiraxmaan dheer haddayna soo qaadano wuxuu leeyahay sida goor arooryah gunta bari cadceed oo garab muujinayson godka weli kala soo bixin guntayo gantayo gantayo falaadhu giddi waday iftiimeen uu gaadhay sagalkii cirki gebi ahaantii gudguduudka waa beri midabkiisa gaarka ah iyo waxaan la kala garan kula joogsigaagi tudcid markaa waxaa ka mid ah dhexdaalka wuxuu leeyahay gaaridii haweenkaay calaf meel ku geeyiyo geeri ha joogtay bilaga ogeyaan kale dadka uga goodoomay sida goor aruuriya gunta bari cadceedo garab muujinayso dadkaali ka soo goobin gantayo falaadhu giddi wadaa iftiimeen uu gaadhay sagalkii cirka gebi ahaantii gudguduudka waa bari midabkiisa garka iyo waxa la kala garan gola joogsigaagi wadigaan iyo muuqaal qurux badan cajiiba marka la eego way gaaridii haweenkaay calaf meel ku geeyo geeri ha joogtay balowgo geyaan kale dartaa uga godoomeasli yadna wa jawaabtay waatada heesu talantaaliga waxay tiri gaadaha shabeelka u gucmada wajeeriya intuu ay ku gaamuray guudkiisa shaashkana
midab gurungurcood iyo goobab cadaan iyo gabadha iska muujin gabadho iska muujin ogada marwaaqa galabnimo soo baxay gacal uu sidii si waxa tahay mid guluhu quruux ugu gargaari geesiga barbaarto calaf meel ku geeyo geeri had joogtay balago ugaan kale dad ha uga godobin galabnima soo baxay gaalow sidiisi waxa tahay mid guulo quruxu gargaari gesiga barbaarto calaf meel ku geeyo geeri ha joogtay balowgo ugaan kale darta uga godoome weli waxaan bartanka ka jirnaa barnaamijkeenii ardayga dhaqanka iyo martideena maanta maxamed cali caatiye diiriye maxamed su'aal kale ku weydiinaa hees aynu maalin dhow weydiinay baa jirta oo guule la yidhaahdo oo nin la yidhaahdo cali cumar maydhane aan filayo inuu qaado heestaasi anigu weligay waxaan u hayay abwaan cali caatiye diiriye idaacadda ani saasaan filaya inaan ka maqli jiray waagii hore heestaas marka waran wani heestaas dadka qofasi buu ayuu u fasirta u qaatay way dabeetana aniga laftaydu qolyaha sida kale u qaatay anigu ku jiro waan ka mid ahaa dabeetana odayga rabbi naxariista jannaha ka waraabiyay isagoo nool baan weydiiyey dabeetana waxaan ku yidhi waxaad ka warantaa heeskaas maadiga lahaa ruwaaddu dee cali caatiye bay waxay idhahdaan qoladan radioga iyo meeha marka laga dhegeysanayo cali caatiye iskale haba idhahdaan dabeetana abi wuxuu igu yidhi heeskaa anigu ma lahayd laakiin ninkaa la idhaahdo cali cumar maydhaneay qaadayay heese aan u dhiibay baa jiray buu yihi oo aan laakiin tan ahayn laakiin tan uu qaadayo ay dadku u qaateen inaan ugu leeyahay maa lahayn buu yihi daawadayaal bulsho badan oo heesta guugule u taqaanay inuu leeyahay abwaan cali caatiye diiriye wuxuu maxamed inoo caddeeyey in heestaasi laga bilaabo maanta aanu lahayn abwaan cali caatiye sida uu isagu waraysi iyo afkiisaba ka soo qaaday rabbi naxariista janno ha ka waraabiya maxamedo waxaan hore uga soconaynaa heese kaloo caani maadhen heese kaloo caani ha hees waa badayy way rawaayadda waxaa ku jiray ilaa 8 heesood baa ku jiray way dadku sidii waraysi casha iga waa ku bixisay hore waraysi aniga horiyo casha iga gidee bixisa baa jirtay oo nin wariyaa uu ka qaaday oo qisaska dee riwaayadda iyo meelo badan oo ka midana ay dee iyada lafteedu ay sheegtay marka wax badan caashaciga kamay xasuusnayn walow daay ahayd agtaradii xogta badan haysay kamay xasuusnayn eriya marka heeso ay dee sheegtay baa jiray iyo kuwa aanay sheeginba inta ay sheegtay dee waabay sheegan yihin lagu noqon maayo laakiin inta aanay sheegin baynu dee raacinayna chanskan uga faaiidaysanayna anoo chanska ka faaiidaysanay iyo fursadda aqaaliga haysiiseen oo ku mahadsan ilaa 8 heesood baa ku jiray riwaayadda oo sida imika tan aan sheegna talantaaliga hore uma maqalnay imika igu horreysay haa baa ku jiray hees imika waxay soo qaadana la idhahdo ballan waan maqlay ballan wuxuu noo yahay badbaadiya salaame baa ku jiray ereyadeeda meesiyeesta ka mid ballan wuxuu inoo yahay badbaadiyo salaame oka way casha iga geedii cabdiraxmaan yare baa qaadaya heeskana waa hees talantaaliya waa nugax waa hees talantaaliya qisada heeskani waa wacad jacayl waa dardaaran laba qalbi waa boorin iyo dhiirigelin ay qalbiyo isubu seelsa dareenka buuxdhaafshay ka shooda
قوليه حيسه وهو عاد يبلن وقلبي بقلبك كله كقاضي شيد عينو كهذا من دونه أما عينو كهذا من سن دونه تدعي هذا هست ميرسك ميدا وحنا كوب لعبي سه بصر كيه هنان كيه بلعده ينور كبا اديغا برايقيو برادير سوليخه بيدهب لمودي واديغا بقوله بسن كيه قران كيه بردهان كرعشو كو بلا حجابو بر عديه دوغا غنا ربي كوما بيغه وي سفريس سفريس وي تدعيله ما كان ميرسكا دحتالك واخا كميدا بلن وحينو يهي بدباديو سلامي حبدلين جايلكو ومركا مركي العدي دي انت وبدنا يعني وعدكينا حبي عدكينا حبينين وعن حسن كوكو دريا روايه داس هيسا كوتشيرا قبي واحد الحميه عبد الحمد حق الحمد حق الحمد سعود الله عبيد ودي وريس كان خالي وحكم لها الحمد انا اقول دراو وليها الحميه دي بل نوشي حقوق يلون ها يقول لي قبي روايه هيسا كوتشيرا عبد الحمد الحميه يكون عجيب الله يا بارك عود كي يكون كنا أدو يغني سنوار نتيجة أدو حالي فتيجة سنوار نتيجة الله محل استيجة الله محل استيجة بركا ين عشان يقا يدنس وقا تبيت كدو حيثري باشي يدون كو وحيي بشارة بليقي يوار كاقو أديقا برود كبا بلشادة وقو حيستي باهيدان كالقا عالكي برتماها ودنها يبادن كيكا چيفتانا أنا كاقا بير نقول وان بوكسونين وقل سنها ديان كالبا ديولي بلا وحينو يهي بالبادية سلامي أحدي باشين ما أيه أدنا هيقو بيلين محمد وبرعود كيدي إنت هذا دافين ما حصوص تاليك بول غصاني وقر كي هاوين كاي بسر كي وحنان كي بلعدا إيه ينور كبادي غابوري قي بارا دير رسولي خيم بيدهب لمودي وعديغن بقولي بسينكي وغرانكي بردهان كراشو كوب الحجابو برعادي ودقاقنا ربي كوما بين بلن وحوينو ياي بدبادي وسلامي حبدلي شعيل كينا وعد كي عبيلي عبي وعد كينا حبينين وي بدنا وعي تري وي كسي سعوة تي عشان يقعد يقول كتشوا بيسا ها باشي يدنكو وحي بشغرا بليغيو وركاغو غاديغا برود كبا ولشدو غو هايستي باهيدن كالغالكي برتما ونايو بدن كايغا شيفتنا انا كاغا بير نقول او ان بوكسونين بوكول سنو هديان كالباديو وي بلن روحو ينو ياي بدباديو سلامي احذبا شنوا هاي ادنا هاي غبيلين حبيلي واتهي داود يال هلكن اد نغلا سوتاني اما اد نغ داونيسان وا عودكا بريغا افريكا يي برنامجكيني ارداغا دقنكا وحانو كسيقينا غنتي يي غبغبدي محمدو انتينا سو غبغبدي برنامج حاينو هري حاينو هري een hadii aan ku dari karno de erwaad dooniga sheegay kulid waxa ku jiray erwaadan heesa ajeeb ah oo badan ba ku jiray waxa shirtay hees gaba gaba waxayd erwaad lafteeda oo la raado allahumma salli ala muhammad waxa la raada waxa la raada hees la raado farxadi waan hadin erwaad magaceeda erwaad diin hees lagu bixiyay tiin magaceeda ee tiin magaceeda ba ku jirtaa way iyo suugaanka oo digulay hayda hadii aan raacin karayno
واي محمد تطباتكم واحد دوني هي استاس انا مصوحه صح هدوالك هدوك تطبات دوني اين ودي كان دونا ما دام دي هل ما انا اللي بحكي انا كيف بحكي برونت هي استاس يقال هيسكا هيسكا فرحان وانا حدين وميت كم إذا هيسها لو شو قلنا ندير هوايد سيدنا روشين واي حنا حن بارسين هاي سيدا كم وقتها ما قعد هوايد واي قصدي هيس كني ومركي أي كلا هبابين أي كلا لومين اللي بقى هي يو هوليه يو مارت وحبادي دون تجي هذا حن داري مركا مركا إلى إن أنت تعرفه ورهالدين واي يدي واتي دي يدور شهادين يستا واتي أي واحد دي هود كفش هود كفش شيء اللي بقى كسر والله حي واي ترى هيس تمني قال اللي بقى قاديسي استقونا بالمركزي استقام مركزي بعد دون تجي بعد دون تجي واي مركزي كلا هوا بين عشاء يعد الحنيره مدبرا واي استعدين يعني جديدين كدي بكلهم كودي برخلين أيوة عبد الرحمن وتسبي هيس كان مركبان وحشيجي يا شقوا حسوية حسوس تمالمه تلمونا يا إسلاسو تمن تابين حنوقه هو تسالين سا إلا ما أنا كستا أو شعيل كبي يدي إن أنا يكد دالين رومين تا يدي دي لده أي كله يه نورش هاي كتاميان مركبان سبي بعيد نهست بلا مسا واي رعدي فرع بدني تعلين تي يوسف تعلين لأن أربعين بهست ولا ها محمد الله يسلك الله يسلك وين لسكمان حارسكم نفرح وكا واي واي واحد كان فاروه يقول صار فاروه ريا فسقي ملوتي فليت هاي وش يدي فسهات كناف كيف فكلون كوايه فرحة كيس كل صوغ لي أكو هذا فريستة وربوض يدي كيف فوق هذه السنة ده فرحة بدر فدي هي تعايل كيولو فليج هي سيدا فرو وقاريد أما جري قفيقة فتك تيك سنة أيك لا في تدل ومادي في دم على فلان يدوا كالف وشيء دلالي لما فلان يو فرحة جيري شوكتي فكي عاشقي قوي يا الله يو فردوسيو شنو في عن قرسي والرعدي بكتلا دين الدقي فقاقا داي سنة دا فرابد فديه شعيل كيو لو فلقي إذا فرو وقاري دام قريق فيقا فدكتي كسناعي كلا غفيد سديل ومي في دمع علف لغاني دوكا لفوشاي دالي لما في لغاني فرحد جيري شوكتي فرحد جيري شوكتي فكي على شغيقوي الله هايو فردوسيو شنا في عن قرسي شنا في عن قرسي شنا في عن قرسي وطهي داود يال تضبات كان إيا برنامج كيني أرضا قردغن كا إيا تليفيشن كا عدكا بريغا أفريكا هالكاسي أيام كسو قبا قبيني ناي واني وحسن بردو على مرتدة ومحمد على عاتيا إيا كامردي إيجينير كعيرو أدو الله حسن أدو الله حسن أدو الله ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة تلسوم محمل وحي الكود دياريسي أديك إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإيشا بليك تيدا انتو سوق لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كونا داوا ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوريقاقا حفيزكاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيدي نمبركا قابن 121